dalku ma qaadi kara baroma diiwaangelin doorasho wareer mau qaadi kara. Marka waxaan leeyahay ka soo socdoona waa naanidaada jandarka ka joogoodaas ku sii dajinan kulka ahado waa dagaalka inaan waxaan ogolayahay warma waxaan tahay beersuhayda anna iskuma dajin karo karan baa ku taaganahay ka soo dayoona wa qaban doontaa. Marka waxa weeye amisaaf kalada hablaha caynaha laga barina sodohaha afkaha naga barina sharka inay ka hadlaan ninka mudaharaadaya aragiisa ha qaato oo arrin madaxweyne xun baa tahay waxba maa tahay waa lagu bedelayaa waana gola aanleer soo jeedi hadal igu dheer laakiin iga daadee fanqe inaanu sabacmeel diyaaraa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaanu ka uurdaareyna inaan jimcadi ku soo beegmanay taana waxaa keentay qorshaha howlaha qaranka ee yaalla oo aad iyo aad cidhiir noogu ahaa taa raalli baa ka ahaanaysaan maalintii nasashada. Aada waxaan idinka mahadnaqinayo jimcaha soo dhoweynta aad iyo aada ballaaran ee kalgacalka iyo xamaasada wadata ee walaaltinimo ee qaraabnimona aad iyo aad baan idinku mahadnaqayna. Mahadnaqaa kadib hadalkii halkan odayaasha ka jeediyeen wixii inoo qabsoomayna nalagu ammaani maayo oo waa shaqadina loo diray dadka annagaa u nimid waxaanu nadoorta waxbaan idii qabanaynaayo qorshaanu haynaa qorshihii baa noo dhiibteen haddii aanu wada gudano dhammaynayna alxamdulillah ilaahay baa nagu gargaaray wixii dhinmana maanaha kale danteenu baahagratay qorshahaanu talagalay wixii dhinma waxaanu hagranay ma aha ee waa wax danteenu gaari weyey. Qodobka labaadna waxa weeye ood weyne iyo dhulkan sare ee taagga sare ah oo dhan biyihiisa hoose way fog yihiin ilaa wajaara laga soo bilaabo biyahaana waxaa lagu heli karaa kolba intay awooddeenna iyo technologigeenna iyo aqoonteenu gaadho. Marka biyo waynu qaban karnaa biyuu dhaqaale u baahan yahay waxaan say dhaqaalihiina Soomaaliland dadkeeda ay biyo ugu qabato way haysaa iyadoon caawimo dabadeed iyo nacaaweya iyo ilaahay mooyaane aad kala baryin. Tusaale waxaan idiin siinayaa labada imika la qoday daam waxaa ku baxaya $1 million dollar haddii la ururiyo sekada tujaarta iyo kuwa dhexe iyo qurba jooga iyo hawjooga reer daad mareed sekadood hadday isu geeyaan waxaan say 20 dhaanna way qodi kartaa mashruuc war oo agoonteenna iyo inta taag dareenadeena waa la fulin karaa. Marka waxay naga maqan inaynu xoolena farsamayno hadduu degmo wal iyo gobol way hoos soo eegto waynu ka bixi lahayn ciddana aynaa garanayn ilaahay mooye iska laaburi jeeday ebeeda keena noo keena noo keena. Taana waxaa leeyahay ilaahay wuxuu ina siiyey haddaynu ummadda Soomaaliland nahay gobol gobol degmo degmo waxaynu haysano sidii ilaahay yidhina aynu sako iyo sadaqo iyo deeqsinimo ku darro oo dadkeenna waynu ka saari karnaa dhibaatooyinkee waa inaynu taag tashano biyo dhaamiskii dhaweyto 900 Soomaaliland waa bixisay hay-adaha dhamin 910 waxay bixiyeen waxaanay ahayd inuu safgarashada dadkeenna waa waraabina warhebelow inta nin kastoo waxaya intay bixisanaahay inta waaweyn ee waxaya heer qaran looma soo daadegin heer gobol taana waxaan leh haddaan isku tashano wax baynu helayna. Qodobka igu dambeeya dalku waa nabad abaarna waa jirtaa hawlaha adduunku way badan yihiin badxilan baa jira dowladihii meelaha maxkamadibadda kasoo ogsan jirtay dagaalaha ka socda waxaa laynoo baahan yahay inaanu fikirro oo fadhi ka kacno oo isku tashano inaa sideebaynu cunto u helaa dadkeenna iyo caruurteenna sideebaynu noloshooda inagu xilkeeda u qaadna aynaan ku tiirsanaanin daqiiqdii in dee way xidhana saali maragalkii dowladaha kasoo baxday Ukraine way ogeedeen oo halka Afrika oo dhan quudinaysay waa soo xidhmaysaa dagaalada way sii ballaaranayaa hawlaha idina gudbo oran mayna roobkaa yar kana dhacay aabbayaasheen iyo awiyaasheen dhulkun bay ku noolaayeen waxba may soo disan jirin waana isku filnaayeen haddaynu maskaxdeena mideyno oo lugaxeeda meelwa jeedino waanu ka bixi karaa sida laakiin waxaa layna baray 30 sano iyo dheeraad 30 sano iyo dheeraad cid aynaa garayaan baryayna heedda noogeeda saan yeela
waxyaalaha ugu waaweyn dalka maal galiya ee tuulo weyn taqaana aan qodob loo sheegay SDF baa jirta waxa la yiraahdo waa sanduuqa u gaarka ah Soomaaliland dowladda ay noqono baa isku taga 60 milyan ayay shantii sano bixiya markaasaa dadkii dhagaha lagu riday markaasaa kii qali lahaa iyo kii qurba joog ahaa isaga laga rabay dalka wax soo taro wuxuu xisaabaya SDF iyo xoolaha sii gobolka degmada ee may soo gaaray warad waxaad soo tartay adoo qurbaha tagay xoogaa gelin ila tagay xoogaa gelin ka horumar kala qofka madaxda ah ee dalka ama beesha hoggaaminaya beel ma sheego hadday inaan isku kalsoonaan hadday inaan raayigeena mideen hadday inaan iskaashada inaan sabirta isgelin qaran ahaan gobol ahaan degmo ahaan dhibaatooyin soo socda ka bixi kara mana markaa taas waa kutalnay si looga baxaadoo loo midooba Soomaaliland inagu waxaan u qaadanay dimuqraadiyad dimuqraadiyadu waa hawlbadantay way xanaf badan tahay ma naqaano dhaqankeenna ma aha mararka qaarkood waxay degelisaa waxay naan u baahanan iyo fowdo sanad walba waxaan ku jiraa kambeyn kambeynka waa la isku dhacaa oo waa la iscaaya oo waynu ku colownaa oo ma naqaano waxa laba marka laga baxana waa isku haraamaynaa inagoo tiwara ka busba jinkada soo galaysaa marka waxaad ii sheegayaa horta xisbiyada iyo cidda ka madaxdii wixii waa dadkeeni waa wada saaxiiba dadkan waalidii ku celinaya cabdiraxmaan ciru iyo aneba iyo faysal iyo gaboose iyo meel kasta dheh waa dadoo saaxiibo oo mid colaad wixii ka dhexa wargeel baa sahankiisa la isku qabta wargeel maanta saanka halkaa loo diro warwaaf duurna col baa joogay kadaa wararkaa roobkeedaageed xunta fushaeleeda kadaa inta lagu murmaya waa intaa in laego war dalka saasa u roon iyo saasa u roon waxaan ka xumahay dhalinyarada iyo dadka badanee cadifiinta ay ku celoobaan oo ay colaad xubeen dhex marto oo dad naga dhintaa waa ayaan daro waa nusqaan ku sawiran madaxda oo dhan inta hogaamina sa ay ku ceebaysan tahay oo dembigeeda leedahay waa ay dadku iyaga ay maqleen uma baahanin inuu qof ama neef oo inaga dhaawacmo ama inaga qoomo waa ayaan daro reedaad mareero dee waxaa haysataan maragaan cirid ku qabsan daa marag aan cidina cid ku qabsana idin ku intaa noo sheegtay in laydku raacsay iyo baray gabad soomaada ayaa deeleedii gobolkii suldaanada gobolkii talada gobolkii hidaha iyo dhaqanka gobolkii dabayaasha war haddaa waxaa soo sheegateen dee dadka waxu sheego oo idinaha idinka muuqato dadka kalena waxaa tiraa waar walaalaad la wadanahay ma odeegayme haybada keeni soo ceshad haddii maqaaxii magaalada reerre loo kala dawo haddii shirka la qabanayo reerre loo kala fadhiisto haddii degdegba loo kala fadhiisto ogobay waxaad beenaysaa waa tala xumo tala xumada ogol u dushoo tagaysaa kursigu waa meelto iminka waxaad isku afkaraa doorasho doorasho waydu ku qalooni dad baa laga dhintay waa yandar doorasho way imanaysaa waa qasab sidaan u qabannaa wax habeen lagu dhamayn kara faxaata hal u dhamayn kara ayaa waxaa soo dhinay waaysta waxaa leeyahay doorasho way imanaysaa iminka xisbiyadii u radi waa ordaaya oo leen annagaa toog sana mudan horta annaga hadalasi ta kana way ku xidisaa waxba ka dambaynmayso waayo waxaad u baahanahay diiwaangelinta ku baxda ta xisbiyada inta madaxweynaha lagu galo dalku ma qaadi kara baruma diiwaangelin doorasho wareer muul qaadi kara waan isu dhaweeya marka waxaan leeyahay ka soo socdoona waa naanidaada jiri darka ka joogoodaa isku sii dhajinanka uu ka ahado wargaalka inaan waxaan lagu leeyahay warma waxaan tahay beer isku haydna wagaalay ma waxaan tahay laabeer isku haydna anna iskuma dhajin karo raran baa ku taaganahay kasoo dayoona waa qaban doontaa marka wax weeye amisaafrada hablaha caynaha laga barina sodohaha afkaha laga barina sharkeeda ka hadlaan waa fool xumay nagu taala af soomaaliga wax ku hadla sodoh ka hadashay inaan ka hadlaya ma jirto sodaa ka hadlo ree kracaya kuma joogo waa maxay wax haddasi ku dhacay waxaa doonaya inuu taa ka baxro haddaynu doonno isla adduunka oo dimuqraadiyad u galaa inagoo walaalaa oo kaftamayna oo shaxoo kala ciyaarayna oo dad iska maragtay dee walaalaa oo taa uu soo dirayna noqono oo aynu ka saarno cunfigiyo waxa jira mise frinteed kulan waa taa oo dowladda rolana aan mariyo anugu doorasho diyaar baan ahay waqtigeedana markii u horeysa lagu suurtagalay ku qabanay oo aan hagabasha lahayn cunfiga waa xaaraan xagga dowladda cunfiga inaanu keeno waa xaaraan laakiin marka guliska la shido ee xeryada soo weeraro ee xafiisyada la weeraro dee maxaa nagu dhacaya la kala gara maayo adigoo nafteen ninka mudaaharaadaya calankiisa ha qaato waa arrin madaxweyne xun baa tahay
وحوا ما تاري ولا بدرية وأنا أقول أنا ليش وشي هذا اللي بقوله لكن إذا قدر جف إيه أنا مستعد أعمل زيارة أنت أصبر شو هينا أيام مرة ما تبغى تبغينا